waxaa maanta magaalada qardho soo gaaray wafdi ay hoggaaminayso murwada madaxweynaha hodan siciid ciise, wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska murwo maryan axmed cali, iyo guddoomiyaha haweenka puntland khadro. Intaa kadib waxay ka qayb gashay kulan loogu qabtay hoolka dowladda hoose, sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ururada haweenka maamulka heer gobol ilaa heer degmo. Waxaa si wada jira uga hadlay duqa degmada Cabdi Siciid Dheere isuduwaha wasaaradda haweenka Sahra Siciid Jaqanaf. Farxad weyn bay noo tahay maanta inshaalla inay halkan noogu soo booqdaan murwada madaxweynaha iyo wasiirka haweenka oo runtii noogu yimid magaalada Qardho, rabana inay la kulmaan qaybaha bulshada ee kala duwan iyo meelo khaasa ay ku talagaleen safarkooda inuu ahaa. Waan soo dhaweynaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta mas-uuliyiinteena inoo timi. Anigu waxaan rabaa inaan hadalku waa yar yahay. Sidoo kale waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdullaahi Maxamed Barre. Maanta waa inoo farxad, waa inoo maalin weyn inay shirkan soo dhaweyntan wanaagsan inay kala soo qayb galaan wafdiga ballaaran ay hoggaaminayso murwo hodan oo doonaya inay soo indhaindhayaan oo soo kormeeraan xaaladda gobolka Karkaar ku sugan yahay iyo mashaariicda ka socota iyo horumarka ka socda iyo xaaladda heer degmo iyo heer gobolba. Waa farxad weyn bay inoo tahay, sidaynu ogala hadleenna waa mashaariicdu wax jira weeye, kuwo badanna way noo socdaan, kuwo kalena way noo imaanayaan. Waxaana rajaynayaa insha allahu sanadkan dhammaadkiisa inayn farxad weyn ku wada ciidi doona haddii rabbi idan ka dhig. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa wasiiradda mashaariicda ay u qabatay arrimaha haweenka iyo haweenweynaha Puntland iyo mashaariicda ka socota gaar ahaan gobolka Karkaar. Waxba aad iyo aad u weyn weeye. Haddana waxaan leenahay intaay in kasii badanba wasiir waa laydinka fadhiyaa, waana sugaynaa haddii rabbi idan ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa waqtiga roobku inoo da'o. Iyadoo booqasho ku tagtay xarunta dhimirka, sidoo kale waxay soo booqatay xabsiga weyn ee magaalada Qardho, waxayna salaan ugu tagtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Xaawe Cabdulqaadir Aadan, Eryar TV, magaalada Qardho.